iyadoo gobolka Gabiil ay ka jirto xaalad abaareed oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka xoolo dhaqatada ah, ayaa haddana waxaa jira dad abaareysan oo ka soo hayaamay abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo gobolka Gabiil u yimiday sidii ay xoolahooda ugu heli lahaayeen baad iyo biyo. Deegaanada gobolka Gabiil ee ay ka jirto xaaladda abaareed oo aan u kuurgalnay ayaa waxa ay qaar ka mid ah bulshada xoolo dhaqatada ah ee deegaanadaasi nooga warrameen xaaladda ay ku nool yihiin, iyagoo sheegay in ay baahida koobaad ee ay tabayaan tahay xaalad biyo la'aaneed oo soo food saartay bulshadaasi. abaar markaa kusoo guuridana dhulka baan doonay deegaanka ay adiga gudunaan baan u dirna wuxu kala ma laa kumada walaga soo iska daaqaynaa adiga waxay ku yaalay boo la daaqnaa beeraha bustaanada u badan aan ka xilna geela ee ku yaalay liibaha ay ku yaalayaan u martay ilaa biyaha hadda ay shaqo baan kusoo urwaraabna abaar dadba waxa taas u taa ilaahay baan isku jiri kara ilaahay baan barayna marka cid kale ay hoos u noo barayna dema jirto waxaan aan abaar ka ahayn biyo waa nimca iyaduba kolka baad iyo surmi ay noqoto dee surmi baa ugu taran laakiin baad waa idinkaa idinku dan badan baa soo marteeno ee adduunka halkaa lagu dareeya muxuu ka cunaya abaartu waa nagu adag tahay biyo baan haynaa biyo khalli ay xooluhu cabbaan abaarta waxay ugu adkaysa jidigeeda deegi igantin oo tuma noqoto abaar dad iyo abaar duunyo oo isku biiraa jira dadku wuxuu u baahan yahay wax dee ay cunaan in loo keeno raxmad badarka alla keenana tamar ay dhulka ku qotaan meel hadhulka loo qodo waa gaabisaa mudada casan waa ka soo guuray meesha lama la yidhaah xasan cabdixadiidna waa la yidhaah maabaad baa soo rurtay xasuus xoolaxaada halkan baa maqulna maanaan dhaafin weli waxaanu ka soo guuray waqooyiga hadii alla ku reeyahay degmada dahre salaam ka sii hooseeya waxaanan halkan ku soo degnay meesha la yidhaah buudhi 22 reer oo geel iyo ariba leh oo gogol wanaag si fiican baana nagu soo dhaweeyey waanan adi hadii alla ku reeyahay iska khayraadsanahay abaar ma jiraan ilaa hadday naga jabiyne shaawarka idin dhameeyey idinkuna waad aragtaan wax idinku dhimani ma jirto geedkatay dhulkatay cirkatay taxagga allay ku xidhantay allah waxay naga siiyo wixii allay na baray allah naga siiyo ilaahay baan ka baraynaa waxa weeye annagu waxaan nahay noola noola ku nool dadkani dee beero qodaalaho hagaagsan oo raashin u ka baxmayn maanaan lahayn haahatee qoodiqoodi yar baanu lahayn qoodiqoodigii roob bay weyday waxba maanta noogamay bixin caleenna noogamay bixin baadna noogamay bixin waxba noogamay bixin waa sidaa siyadaa duulaysa ninku wixii ay ku noolaa markuu jilco isna waa la jilcayaa ilaa noola noola ku noola xoolana ku noolay anagu muhiimiyadeedu waddankan markaad eegto waa xoolaha dee waa noola noola ku nool aanu iibsanayaa alannayaa si kastoo da waxaasaa noo ahaa ma garanaysaa waxtar wixii uu jilcay hadalyo murti abaar baa jilcisay wuxuu cunu waayey kii haweeni markaa waa la jilcay sikiriya nuux ibraahim telefishinka cba gobolka Gabiil.